Wasiirka waxbarashada Soomaaliland gudoomiyaha imtixaanaadka masuuliyiinta kale iyo agaasimeyaasha wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ee gobolka Hargeysa ayaa maanta si rasmi ah u soo xiray imtixaanka shahaadiga oo toddobaadkan ka socday guud ahaanba dalka Soomaaliland. Masuuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo wasiirka wasaaraddaasi iyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Soomaaliland Daa'uud Axmed Faarax sidoo kalena ay weheliyaan wasiirku xigeenka iyo gudoomiyaha shaqo qaran ayaa waxa ay warbaahinta kula hadleen xafiiska imtixaanaadka ee magaalada Hargeysa. Daa'uud Axmed Faarax oo ugu horreyn faahfaahin ka bixinaya jawiga uu ku soo dhammaaday imtixaanka maanta soo idlaadeena waxa uu yidhi: lix cisho oo waxaynu soo marnay runtii shaqo adag ahayd lixdii maalmood markaan warbixin guudida ka siiyay dalka oo dhan. Haba yaraatee wax mushkilad ah oo ka dhacay ma jiro. Laba cisho koor waxay noo soo xidhmay kii dugsiga dhexe oo dalka oo dhan ahaa uu soo wada xirooday dhammaan sanaaduuqdii gobollada tagtay way wada xiraysan yihiin. Waxa Ilaahay mahadiya hal sanduuq iyo hal imtixaan oo inaga maqani ma jiro. Maantana waxaan rabnaa kowda marka la gaadho caasimadda inta taalla way soo wada xiroonaysaa gobollada kalena saacadda imtixaanka shaxeerkiisu waxa weeye mar alla markuu imtixaanku dhammaado meel kastuu joogo ilaa Kabruan jooga ilaa ka jooga Lawyacadu marbay soo wada dhaqaaqayaan ilaa caawayna soo gelayaan. Ugu dambeeya berita subax bay soo geli doonaan insha Allah biin Ilaahay Kariim. Mas'uuliyiinta kale iyaguna halkaasii ka hadlay waxa hadaladoodii ka mid ahaa: marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan daneeyayaasha imtixaanka qaranka ee sida fiican uga qayb qaatay. Daneeyayaashaas oo ay ugu mudan yihiin waalidiintu waxay lafdhabar u yihiin la shaqaynta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo tayeynta waxbarashada. Haddaanu waalidku nala shaqayn dadaalkii wasaaradda waxbarashadu waddo ee lagu tayeynayo qaybaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashadu hawlaheeda ay ka waddo suuragal ma noqonayso. Marka waalidiinta waxaan u leenahay saa doorkana nolosha shaqeyseen ee ubadka iyo ardaydooga wacyigelisen waxyaalaha aan looga baahnayn goobta imtixaanka inaan la yiman saasi la mid ah ayaan waalidiinta ugu dhiirigelinaynaa inay iskuulada maxayd marka uu bilaabmo teeramka amba waxbarashadu ay bilaabanto sanad dugsiyeedka uu bilaabmo inay ardayda iskuulada keenaan, ardayda gaadhay waqtigii iskuulka inay keenaan. Xafiiska imtixaanaadku muddadii uu jiray maalinba maalin kasta ka dambeysa guul buu gaadhayay. Waa ogeydeen waa xafiiska keliya aan weligii la sheegin imtixaan baa baxay iyo waxbaa fashilmay aan la odhan. Gabagabadiina wasiirka waxbarashada Soomaaliland Cusmaan ayaa halkaasi ka hadlay waxaana uu yidhi: dabaaldeg bay noo tahay wasaarad ahaan iyo ardayda imtixaanada dhammaysay ee maanta loo soo xiray imtixaanadii. Waxaa soo gabagabobay oon sheegayaa maanta oo bishu ay tahay 20 imtixaanadii waddanka ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare shahaadigii bilowday bisha 15-keedii waqtigan aynu joogno way soo gabagaboobeen, guul bay ku soo gabagaboobeen waddanka dhinac walba galbeed ilaa bari si guul leh oo minnaba aan lahayn wax turxan ah iyo dhibaato aan lahayn iyo imtixaanadaasi ku soo dhammaadeen. Waa Maxamuud Jowhar, Farxaan Xaashi, Telefishinka Star, magaalada Hargeysa.